maanta buruuf ee magaalada ku marayaan laakiin biri siraadka qiyaama buruuf lagu mari maayo qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta ayaa maalintii labaad dibadba xooggan ka wada magaalada tan muqdisho iyagoona cabasho xooggan ka muujiyey lacago ay sheegeen inay dowladda ku soo rogteen laga qaado mooto bajaajta waxa ay sheegeen inaysan banaanbaxyadan joojin doonin ilaa ay dowladda xal u hesho cabashadooda horta maanta waxaa isku imaanay aragada la maran karo annagoo ka cabeyno dhibaatadan haysato darteed waxaan rabnaa waqtigan hadda madaxweynaha maga joogo laakiin asigaa rabnaa inaan gar qaadano annaga hadda maanta madaxweynaha waxa uu sheegay in magaalada waxba hay iska jirin haddana maanta waxaa ka cabeyno waa madaxweynaha baahida uu sheegay ka cabeyna waxaa soo kordhay canshuurta maan wax haddaa ka hadlayna laysiga soo kordhay laysiga markii hore raqiis waa 100 ka yar hadda waa 300 dollar waa 300 dollar markii nin 15 maamood shaqeeyo oo haas leh oo caruur leh oo guri kira degan waa haddii oo maalintii markii uu yartaa 100 dollar helaa ninkii oo mootaas oo tomishan hadii kiri loo jaro tomishan aad soo artay ninkaas haddii tomishan yoomiya u helo 200 oo bisheela 200 marka nin xaas leh oo guri kira degan oo karantii biyo laga rabo 300 leysin xataa haddii bishaas lana qoyska u qaadiyo 300 ma dhammo haddana leysinka waa 300 dollar waxaa dowladda Soomaaliya ka codsaynaa anaka maanta buruuf ee magaalada ku marayaan laakiin biri siraadka qiyaama buruuf lagu mari maayo anaka xuquuq aan ku leenahay waddanka mishaar ku badan anaka dhiibna waayo 15 dollar waxaa dhiibna oo salaada ilaahay nagu waajibiyay ka daran waayo salaada ilaahay nagu waajibiyay cudurdaar ay leedahay salaadu macnaha istaaga afaataa lagu akhriyaa qiyaam haddii qofka awood weeso waxay ku akhriyaa fadhi haddii awood weeso salaada qofka ay ku tukay jiif laakiin canshuur dowladda qofka awood weeso ama awoodin salaadii afdal oo ciyaada tilbadin ahayd oo xabiibkeena loo dheelmiyay samada tan ugu sareeso waxaa ka dhib badan dowladda canshuurteeda waayo dowladda canshuurteeda ama awoodin ama awood ama jirro xataa qofka dhimato mootadeeda laba bil kadib haddii qof wada maagto caruurteeda ka mid a waxaa laga rabaa laba bil ninka oo mootada ahayo lacagtooda waa laga rabaa ama dhimaa ma noolaa marka dowladda soomaaliya waxaa ka codsaynaa in macnaha na caawiso anaka macnaha shacabkii wax lagu hayaana anaka waayo xildhibaanada soomaaliya oo dhan nin walba 5,000 dollar qaataa waxuu ku qaataa dadka shacabka ku qaataa waayo anakaa soo dooranay laysinka markaa ka hadalna marka anaka laysinka ma awoodno sideenoo ma awoodno ka mid ah dhallinyarada mooto bajaajka oo gobolka banaadir ka shaqaysto run ahaantii dowladdeena aad u jecel laha marka hore mar walbana waxaa isku dhiirgelineen in waddankeenu xor oo noo noqonaayo anagana inaan si sharaf leh oo xurnimo ah ku shaqaysan karno laakiin marmarka si dambeysa waxaa waa dad ganacsata iyo dad jeebkooda u shaqaysanaya inay anaga dakhli iyo wax inay naga sameeyaan anagana dharka xitaa waa iska bedelay la'naay xitaa waalidkeena walaaleen cida wax u tari karna ma lahan teena wax u la'naay mid kalma ku darsan karno saas ay tahay dowladdeena marmar si dambeyso in canshuurtana lagu sii badiyo in dhikaarada ee laysinkana lagu badiyaa dhacda marka saa u dulqaadanayna dulqaadku waa naga dhammaaday maanta marka waxaa rabnaa xaqeena inaan helno dowladdeen anaga dhib ma wadano fooda ma wadano mar walba amniga dalkeen waa jecelnahay cabashadeena ugu badan waxaa waa dhanka laysinka dhanka canshuurta iyo dhanka laysinka canshuurta awal bilaa shaqaysa jira 15 maalin waay 15 maalin laba maalin jimcaha ku jirta oo suuqa aan shaqo leh qof walba nasanayo iyo maalmo adi aa xanuunsan karta bini aadinaad tahay wax walba ku gali karo maalmo mootada cinleysantaa jirto 15 dollar in waxna laga dhimo sidoo kalena laysin 50 dollar in noo keenaa rabnaa waxaan anaga ka cabanayna waxay tahay isku soo baxayna waa isku bax nabadeed dhibaato ma rabno dowladda waxaan ka rabnaa canshuurta anaga 15 bir waxaa nalaga qaadaa 15 dollar bishii aa nalaga qaadi jiray bishii marka waxaan ka rabnaa canshuurta inaa sidee caadiga ahayd oo 15 bir in nalaga daayo waxaa codsan inaad shacabka warkiisa inay dhageysato oo na qiimeyso oo macnaha anaga ay naga yareyso leysinkaa libkaani inay naga yareyso saacadaha tk sbc muqdisho